kulanti wanaagsan daawadayaal maalin wanaagsan magacaygu waa maxamed cabdi ku soo dhawaada qodobada wararka shabeelle oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta aynu ku leenahay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya magaalada muqdisho oo shalay ilaa xalay ay ka da-een roob lagu diirsaday ayaa dhinaca kale waxaa barbar socday burbur iyo barakac dadka qaar ku yimid kadib markii guryaha markaasi ay ku soo dumeen warta siigaale ee degmada hodan dad danyara oo degan ayaa dibadda u hoyday xalayto degmada wadajirna qoys ayaa waxaa ku soo dumay gurigoodii waxaana ku dhaawacmay sida wararku ay sheegayaan saddex qof oo laba ka mid ah ay ahaayeen caruur dhinaca kale qoysas markii hore ka soo barakacay koonfurta dalka oo ku sugnaa mid ka mid ah kamamka muqdisho ku yaalla ayaa iyana waxaa saameyn ku yeeshay roobkii daay iyagoo dalbaday in gargaar la soo gaaro qoysaskaasi ayaa waxaa xalay ay ku hoydeen bannaanka iyagoo sheegay in aqaladii cooshashka ahaa uu markaasi ka qaaday daadadkii ay keeneen roobka maamulka gobolka banaadirna waxay u kuurgaleen dhibaatooyinkii ka dhashay roobkii ka daayay magaalada muqdisho 24 saac ee lasoo dhaafay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada muqdisho ayaa booqday qoysaska ay ku soo dumeen guryihii ay ku jireen iyo wadooyin ay burburiyeen daadadkii ka dhashay roobka weli waxa aynu ku guda jirnaa roobka ka daayay qaybo ka mid ah dalka magaalada balaxaawana waxaa ka horay roob lagu dirsaday laakiin sababay barakac iyadoo maamulka magaaladaasina ay kormeereen goobaha dadku ay ku soo barakaceen ashir 16 cisho soconaya ayaa shalay waxa uu ka furmay magaalada muqdisho kaasoo looga doodayo arrimo ay ka mid yihiin sidii looga hortegi lahaa xadgudubka ka dhanka ah dumarka iyo caruurta shirkani ayaa dadkii ka qaybgalay waxa ay ku baaqeen in lasoo aftiro tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dembiyada kale ee la xidhiidha xagga jinsiga wafdi ka socda dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa dalka talyaaniga uga qaybgalay shir looga hadlayo arrimaha ganacsiga iyo dalxiiska shirkaasi ayaa waxaa soomaaliya u matalaya wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska ee dowladda federaalk ee soomaaliya maamulka degmada banderbeyle ee gobolka bari ayaa waxa uu ka hadlay kooxo si shadara ah uga kulumaysanayay xeebaha maamulka puntland warkaasina waxaad ka daawanaysaan shabeelle TV muqdisho soomaaliya iminkana wararka dibadda maraykanka ayaa u yeeray safiirkooda ka jooga dalka koonfurta suudaan kadib markii hogaamiyaashii waddankaasi isku hayay ay ku fashilmeen inay isku raacaan dhismaha dowlad mideysan sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda maraykanka danjire thomas husheg waxa uu dalka maraykanka ugu soo laaban doonaa la tashiyo qayb ka ah dib usconsininta maraykanka uu doonayo inuu mar kale ka sameeyo dowladda koonfurta suudaan hogeyaha arrimaha dibadda maraykanka mike pompeo ayaa barti twitterka waxa uu ku qoray in washington ah ay la shaqaynayso gobolka si loo taageero dadaalka lagu xaqiijinayo nabadda iyo hanaanka kala guurka siyaasadeed ee waddankaasi ugu dambeyntiina shirkadda gaadiidka ee london ee marka lasoo gaabilayo tfl ee dalka ingiriiska ayaa waxay sheegtay in shirkadda uber ee tagaasida aan la siin doonin shati cusub oo ay kaga howlgasho london kadib markii marar badan ay shirkadaasi ku fashilantay hanaanka badbaadada qaabkeeda shaqo mas-uuliyiinta shirkadaasi tfl ayaa sheegay in abka ay ku shaqaynayso shirkadda uber uusan ahayn mid ku habboon in lagu shaqeeyo oo uu helo shati shaqo inkastoo isbedelo wanaagsan lagu sameeyey marka lagu howlgalayo waa tahay daawadayaal warkiina waa naga intaa wararkan oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warka caawa sida daafiidnimo waqtiga bari afrika soo gelaya inta ka horeysa maalin wanaagsan.